بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرك لي برنامج ذنيات كل ساعتين أيرو تي في برنامج كا واحد يدق هذا يقدر أن يقاس وحفا برونه بدنا أيرو تي في واحد يدق يسوي تونا برنامج شو حقوقه لا كوا سوى أن كون ديني برشة واحد بين كتر دونان وكان شاهدا برنامج كنا ما نتوه فدينا وبرنامج كني مسجل كها أما تحناها أصل كسوم مالدا سيدا غالب كا وحنا كعور دارنا إن ما نت برنامج كا وحنا قلق بقول الحيد مرو أما دكتور سمونا كنتي او سو عذر دارتي marka arintii DNA ga ama hidde-sidaha dib ayaan u dhigan doonaa asbuuca soo socda maanta qayb kale ayaynu ka hadli doonaa barnaamijka waxaan noogu martay ah oo seen hor u sheegay professor Qasim Xirsi Faarax oo inta badan ka faalooda arrimaha geeska Afrika professorka maanta waxaan wax ka weydiin doonaa dhowr su'aalood kuwaas oo runtii bulshada Soomaaliyeed u jeel qabaan mudane waad maqleysaa Soomaa si waan wa hagaag fardal isku haya maxal isugu faani ayay tirada Soomaalida waxaan kugu soo dhaweynayaa Aero TV markale inkastoo daasashada ku cusbeen barnaamijkeena maanta waxaynu ku daafuri doonaa su'aashayna koowaad qeexida magaca Carab maxaa lagu qeexaa magaca Carab ama marka la qeexayo aray ahaan ku soo dhawaa mudane bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan inta aanan kelmadda qeexinin waxaan jeclahay inaan arartayda aan si afeefto oo ah takhasuska aan u leeyahay xagga taariikhda waxa uu ku xadidan yahay in aan maadooyinka laba maado oo multidisciplinary la dhaho aan PhD-da ku qaatay marka maado kamid ah oo la yiraahdo environmental studies ka bi'ada barashadeeda baa waxay laga maarmaan u noqonaysaa inaad taariikhdii bi'ada wixii baarto markaas aad xagga geology iyo geography iyo wixii iyo dhex galaysaa marka halkaas waa dhinac aan maartay kaga bartay taariikhda dhinaca kale aan ka kulamaaniyay oo isku saxayna waxa uu yahay xagga diinta iyo waliba diinaha kale oo ka horreeya samaweyga ah marka inta aan isu keenay taariikhahaasa isu kay waafaqay sidaas darteed su'aalaha iyo jawaabaha aan bixinayaa waxay mar walba ay ku qaabaysan yihiin labada iyaga ah marka jawaabtii su'aashaada taan soo dhaco kelmadda Carab ama dhulka Carab ama dadka Carab waxa weeyaan kelmad ahaan marka aan ka eegno marka ugu horeysa xagga taariikhda macnihii lagama hayo wax weyn oo sugan oo la isku raacsan yahay laakiin xagga diinaha markaan eegno kutubta samaawiga ah iyo xataa kuwii ka horreeyay oo maxay tahay kutubtii wathaniyiinta xataa waxaa ku qoran kelmadda Carab iyada oo ugu qoran si macnihii ah fool xumayn ah kelmadda Carab marka kutubta samaawiga ah sida ay ugu qoran tahay quraanka marka kutubtii hore markaan dhaho quraanka waa soo noqonayaa waxa ugu qoran in ay tahay badownimo baadiye ku noolaansho baadiye joogis maxay tahay madax adeyg qalbi dhagaxnimo adeyg abaar qax faqri iyo kibir iyo isla weyni inay intaa tahay baa ku qoran marka kitaabka masalan kitaabka Bible-ka oo muqaddaska ay dhahaan maxay tahay qaybtiisa kitaabka Ashciya iyo laga eego iyo iyo John iyo sidoo ku qoran Yohana iyo waxay sheegayaan marka inay waxyaalahaas isku tahay oo al-badawa al-ish fil badia maxay tahay al-qasawa al-ghilza al-jafaf al-qahd al-faqr al-kibriya qaswat al-qalbi waxaas inay tahay saasa kelmadda macnaheeda la jiraada oo qaab maarti fool xumayn ah laakiin hadii oo tusaale hadda midalan kitaabka la jiraada rahiiq al-makhtum waxay tafsiirada uu seenayo waxa weeyaan waxay tahay dhul oo ah adag oo jafaaf oo ana ya qaxda ah abaar iyo ba iyo hoog meel ka taagan tahay weeye dadkana sidoo kale saa marka ay tafsiir ay tahay waxa quraanku sida uu ku fasiray taa hadii aan marka ku qabto quraanku in badan bu kalmada carabiga ku sheegay ilaahay ku sheegay waxay tahay quraanka sidaas si ka fiican oo ka waji qurxoon weeye sida quraanka ay ugu dhigan tahay laakiin macal asaf tafasiirta qaarkood baa waxay sii raacaan kutubtii horeeto oo maartay aan wali caadadi ka fuqinin oo tusaale ahaan kelmadda Carab iyo kelmadda Acraab iyo Carab ayaa qumudan in la kala saaro oo la kala qabto oo haddana waliba Acraab laba loo sii kala saaro marka ilaahay quraankiisa wax uu ku leeyahay al-a'raabu ashaddu kufran wa nifaqan marka a'raabta kuwa ah ayaa ugu daran
إن قال لماذا قالان حق قريان أي المنافق نما سمعيان عرب كمركز ضد بنا قون وغير مية جميع على نقطة مركز تاسع التفاسير حتى كل جنين غير مية جتاعي ما أن إلهي مركز إن ضد قبيلة هان ومرة سدد تيجان هان وما تعرف كذا كمان بتطوع كما هذا يجوا إن وح ويان وقف كي حماس سمعي بال بالنقطة يسا يكح ذي حماس سمعي سا درت الأعراب وحي نقوم كران دذكر مقالك قيب كميدا يدذكر الباديها قيب كميدا إن تهل كاسنا مركو وحي نقوم أفصوماليان وحي نقوم نساء دذكر لها قرابة تدا قوليس تدا قب قبل ياشا يو قود كودا سي قدوان تانكليو كوا قود كو كحوك بديي كواسا أعراب لنها وكلمة أعراب مركو نحو أهان مركو أنفيرانو وحي قد لغن تا كلمة قصد أقصد أو كلا لأن أقصد أو عربي أو كلا تاع يأقصد معنيه ووحي إسكيليال إسكدوندون ويان معنيه أمرك أساس تاعي أن كلمة القرآن كمرك إلهي ولا جاي أن سورة واقعة أن عربا أثرابا عربا أثرابا أو كلا تاع معنيه وحويان وعرب تنمدي أو أه معناها صوص عضان شيء دونه عرب وحويان مركز waxay tahay waxa kaamilka ah buuxa dhameystiran oo aan wax nuqsaan lahayn sidaas bay af carabi oo arab marka macnaheedu ay tahay oo atraban uruban marka ilaahay ilaayay waxa way ku atrab ah oo urub oo dhameystiran dan la tuura aan lahayn taas ayaa marka ilaahay arabti marka waxa way ku yirbay iska yeelyeelay inuu urub ama arab noqdaan kuwaas عرب مركوا شمع ويان عرب إن النقدان كوي ربي أي إلهي أعطينا يا أو سكير يلي ولكن فاق نمد يحمان كوي ذي كوا اسمه سيد القرآن كوكشة الأعراب وأشد كفرا ونفاقا يعني يقول درين جين كفر ينفاق نما آيات كلا إلى وح وكل جاي قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا وسورة الفتح أي إلهي مركا سورة هالك سورة حتى حجر إلى واحد هي عن أعراب تقوى آمنا وارهم إن قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا وحد كتر هذا ورب السجى ما أن آمنين وحاتر هذا وان إسلمنهم بهذا لها إلا إلامك ولما يدخل الإيمان في قلوبكم ولي قرانك قلبي إن مقلين إيمانك قلبي إن مقلين إذا استرت أعراب وحويان وضد ووحن أو منافقين ماذا يدخل ماذا يقنا عربنا ووحى كامل كه وبوحى دمسترن كلمة دي ربادين وذينا وحى كحر نيد لكن كورا تشاهيل كليه كشرتي مركا حاجة سام ساسة كتاعي إن وحاجة إن مركا لغيح يو سيدا أمريكا يهوري الله كتاب كان الرحيق المختوم كيسان وكتاب آد وقيمة بدنا وسيرة النبي صلى الله عليه وسلم لغسوة أرورشي إن وحى وهل كان لي هاي عربتا يا قيبها اللوكال قيبي أيو كهل يا مركا صدق هذا قيبود اللوكال صاري بروح إنه شيء أن عربتا وحويان صدق قيبود ويجرا عن فكرة ده مركا صدق هذا تكبدنا يا أفر كده يا لكن صدق هذا أبو عنصر صدق هذا سواح كليجهن أن عربتي هراء عربتا أصل كأه عربت صافي كأه نظيف كأه وهذا أصل كأه هي عربتا محاية العربيين way marka arabta horeysay waxa wayan waa arabta anigu aan ku fasirayo markaan waxyaalaha noo suukan kaanay in ay yihiin Soomaalida way ya arabti asalka ahayd oo arabti hore ah arabti hore haddana arabta asalka ah marka la dhaho waxa loogu bixiyay arabta asalka maadaama kuu magac arab kiciyay oo macni alaalihi ugu weynaa qaaday ayay maartay ayaa isku magacaabay ayagu oo jasiiratul arab oo qabiiladooda ay ka mid yihiin oo ugu xog badan yihiin qabiilka reer qaxdaan la dhaho qabiil waxa jira marka dad kale oo carabnimadii lagu soo daray oo la carabeeyay kuwii la carabeeyay waxa ka mid ah qabiilka adnan oo nabi maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaate loogu abtiriyo qabiilkaas ayaan marka waxa ay ka yimaadeen oo nabiga kaleey salaatu wasalaam taariikhdiisa marka aan raacno ibraahim buu ku abtirsanaya ibraahimna xagee ka yimid weeye ibraahim waxa uu ka yimid iraq iraqna marka aan carab ma ahayn oo carab mustacmara baa hadda lagu sheegaa laakiin carab sax ma ahayn
هراث مركا وكجمد قبيل كي وإبراهيم كبشينا وحال دا رير كلدان كلدان أو أمر قبيل كاس حوق قبيل حوق وين بعيان أيق يأشور قبيل كلدها وبع وحوق وين ماشى لكن هذا أشور جا كبدن وكحوق بدن قبيل كاس سجع رير كلدان أيو إبراهيم كمدها وحجمد مركا مكة المكرمة مركو هلك هجمد وح وجرسدي جبر سوماليات gabadhii Soomaalida oo gursaday waxa la oran jiray Haajira Haajira ayaa markaas asagii dhalashadii siisay nationality ay dhiga marka aad Ingiriiska ay u dhashay Ismaaciil ayaa dhalashadii qaatimiya dhalashadii qaatiha midalan hadda marka aad joogto soo gabar kuma soo sponsor karto nationality kuma soo aan karto Ingiriiska iyo Canada sidaas oo kale marka ku sponsortay meesha ku dejisay sidaas uu ku noqday marka Carabnimadii oo arab la arabeeyay oo ku noqday nabi Ibrahim (alayhi salaatu wasalaam) aan kadibna marka Ismaaciil iyo marka saas ay ku soo dhashay Isxaaq marka ay Ismaaciil marka Haajira ayaa wax ay wadatay magaca arab magacaas arab ay Haajira wadatay wuxuu ahaa arabul qadiim arabtii hore buu ahaa maadaama arabtii hore ee asliga ay tahay ayay awood u yeelatay aan sharciina u noqotay inay ninkeeda sponsorto oo arabayso sidaas oo markaa ku noqday een arabtaas waa arabta markaa een macnaheedu sida arabul mustacmara lagu sameeyay taas ka mid ah oo reer Cadnaan iyo ku yimaadeen waxa kale jirta arab oo hadda saqab siyaasi u sameysantay oo ah arab jaamacatul arab jaamacatul arab oo dadkii aasaasay ay ugu horeeyeen Soomaalida waxa ahaayeen een Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariista Qadaafi Allahu naxariista een iyo dadkaas bilow buddigeedii ahaa jaamacatul arab iyo ermin kala dhaha Jamal Abdul Nasir ee saas markay tahay waxa hadda jaamacatul arab waa wajhi siyaasadeed oo midalan waxa ku jira in Jusrul Qumur wadan kala dhaha in Jusrul Qumur oo arkayna dad arab asal ahaan ku jireen laakiin waa afrikaan bantu bay u badan jeeyeen in Jusrul Qumur english ah dad ku dhaha waxa wayan Comoros bal dhaha Kenya bana badda ayay badda dhexdeeda ku yaalaan marka uu qofna qomaado raali ah geesi lama gaagixiyo arabtii hore waxa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin reer Caad iyo Samud iyo Dadsam iyo Jaddis iyo Imlaaq Samud iyo Caad taariikhdoodu yani wax laga gayoonay ma aad bay u dheertahay waxa la leeyahay waana arabtii hore taariikhdoodana lama hayo hadii arabnimadoodu inay horeysay la qirayo maxay tahay sababta aan taariikhdooda la hayn baad isleedahay waa sidaas weeye macnaha carabtii horeeto ee macnaha qoomanka laga xuso yaa waxaa ka mid ah qowm saalix oo reer Madian ahaa ee Madian inay marka ay carab Madianna meeshi ay ahaan jirtay baa taariikhda horta laga fogeeyay hadda oo waxaa laga dhigay dhulka magaca Sinai iyo magaca Madian labadaba waa la raray marka waxaa laga dhigay inta u dhaxaysa Falastiin iyo Masar mana ahayn asal ahaan oo taariikhda taa hadda baarto arkaysa waxa ay ahayd halka ay iska galaan dalka hadda Eritrea iyo Soomaaliya oo awal hal dal isla ahaan jiray hal wadan ahaan jiray iyo Saudiiga meesha iska galoodaan oo jasiiradaha Xuneysh iyo halkaas ay ka bilaabataa yani sidaas ay marka ay Madian ahayd dalkaas marka ay taariikh waa Carabul Qadiim baa la dhahaa xagga Yemen tii markaa sii jirta waxa la sheegaa marka reer Samud iyo reer Caad iyo reer Saalix iyo Dasam oo Dasam waa arkaysa waa af Tigray caadi ah Dasam oo Dasam ay la iyo saaf saax maxar iyo maahayn af amxar iyo af Tigray oo u dhow marka af Soomaaligeena ayay tahay Dasam oo qoonka saa lagu arkayaa cimlaaqna waa waqf wax weyn oo feer weyn oo laf weyn marka waa cimlaaqu ma noqon karto qof ma la dhigi karo waa dadka waxay ahaayeen deegaan xoog badan bay ahaayeen oo dadkoodu macnihii ama cimri dheer ama adadag bay ahaayeen sidaasaa ka muuqataa sida tusaale ahaan sida sida dadkii tiiriyaadka loo oran jiray Soomaaliyeed kale dad noocaas oo kale ahaayeen haa waxa wayaan qabiiladaas qabiiladaas Yanbuur qabiila dhihi jiray iyo xataa taalatiiriyaad marka aan dhahayno waxa wayaan waxaan taalatiiriyaadka Soomaaliya kaliya laga helaa waxa weeye xabaalo waaweyn oo hadana dhagxaan iyo wax ku qodban yihiin kuwaasi marka waxa weeye dadkiiba waagaas u dheedheeraa haddana
دليل أدبا قفك هذا النور أي أتهاي ذاتك الصوماليات أنو مركان يرا ما إنها إيقال مثل وعدنكو إلا مرخاتك ذاتك إنتا ما إيقال دهر دهر عيان ما أنت ذاتك الصوماليات سيدي هورا ومر دهر وأي هورا الصومالي وحلوه تلمامي تري قفك الصومالي قا مركلا تلمامي سيبا قبلا الصوماليات وحلوه تلمامي تري تول سليم أن سلاندر إنا دهر تهاي aan waxaan jiray magacyo hore oo Soomaali loo oran jiray waxa loo oran jiray wadankii dadka dhaadheer baabul magac ah ba jiray markaas sidaa darteed dad dhaadheer ba hayeen waa dadkaas amlaaqiinta la dhaho waa carab qadiim oo meesh carab ay ka bilaabatay aan qaabkaas ay ku ahaayeen taas markaa waxa cadeynaya in marka la fiiriyo taariikhaha sida Ibn Khaldun iyo kuwa badan ay u qoreen waxay dhahayaan carabtu waa kuwi ka bilowday geeska Afrika sidaas ay lahaan midalan in maxayto marka aan fiirino in sida Ibn Khaldun oo qabo waxa uu leeyahay carabta rasmiga ah waxa ay tahay carabtii ka bilaabatay xeebaha geeska Afrika carabta deganayd way leeyahay carabtaas oo mantaqada ilaa iyo mantaqada waxay deganaayeen buudaha leeyahay buxayraatul udma ee ana badaha waaweyn ee qaabkaasi waxa way dadka xeebaha degan xeebahaas waa laga soo bilaabay Tanzania ila iyo maashalo Djibouti inta dadka degan ba carabti asalka ahayd bo qaba Ibn Khaldun waxa kale oo qaba marka inuu hadana isaga laba fikir oo qaba inay tahay Yemen iyo dadkaas oo la isku daray inay carabta tahay meelna wuxuu ku qoray inay tahay Yemen ta kaliya inay carab tahay aslan ba yarabti iyo carabti saxda ahayd inay Yemen kaliya tahay hadaba macnihii intaas marka isku tahay waxay noqonaysaa carabtii hore waxaa la ogol yahay inay tahay qarni geeska Afrika iyo Yemen oo la isku daray inay carabtii hore tahay haddana marka kuwa kale taariikh kale waxay sheegayaan carabtii la carabeeyay inay kuwaas yihiin oo sababta waxay tahay bay leeyeen carabtii la carabeeyay ma ahan reer Iraq iyo kuwi ka yimid xagga Iraq ma ahan kuwi Afrika ka yimidna ayaguna waa carabtii la carabeeyay halkaas madhabtaasna way jirtaa marka waxa weeye waxa dhan marka la isla barbar dhigo waxa soo baxaya waxa xoog badan madhabka ama fikirka sheegaya carabti asalka ahayd inay tahay kuwi xeebaha Afrika deganaa inay sidaas tahay iyo Yemen wayahay qodobkan waan ka gudbinaa professor waana hawlo badan iyo arrimo badan iyo faaqadad badan boo qodobkan u baahanyahay marka la inuu ku soo noqon doonaa waxaan u gudbinaa dabcan ummadda Soomaaliyeed tan intii ay jirtay waxa ku socday dagaal dagaalkaas mid dhaqaale mid siyaasadeed mid dhaqan mid diimeed nooc waliba leh dagaalkaasi looma kala harin cadaan iyo madow iyo casaan iyo midab walba wuu socdaa tan iyo maalinka maanta adoo soo koobay waa maxay baad leedahay waxyaabaha saldhigga u ah bulshadan dagaalka lagu hayo soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim bulshadan Soomaaliyeed dagaalka lagu hayo waxa saldhig u ah oo buddig u ah in ay muslimaan in ay yihiin dawladdii ama qowmiyaddii ugu horeysay oo muslim noqota ayaga oo horeyna u ahaa qowmiyaddii ugu horeysay oo masiixiga oo muwaxidiinta ahaa noqda marka halkaas colaadaas waxay ka dhalatay carabtii ayaa waxa ay rabaan inay ayagu qaataan sharafka ah inay ayagu diinta islaamka u yihiin hooyo u yihiin way kala oo la qaadan karta ma ay ogola tusaale kale waxaan noo ah Turkiga hadda carab iyo turki waxa ay macnaheeda galbeedka uga faa'iideystaan muslimiinta ku baabiyeen waa calaada carab iyo turki turki oo xoog badan markay muslimaan ayay carabti ka hinaaseen oo dhahayn marka anaga muslimnimadii nagu qabsanayaan Soomaaliya oo marka kaga horeysay carabta islaamnimada oo maxay tahay Makkah iyo Madiina Makkah ayaa in yar oo tirak faraktirisad ay joogeen Nabi Maxamed Cali sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa Madiinana warkeeda daalama ogeyn markaas ba Soomaaliya ay muslim noqotay tiiba marka waxay sababtay carabti inay u qaato xin ay dhahayaan anaga iskale diinta adinku macnii marti noo ahaada waana sababta midalan kitaabka Futuhul Habasha oo kala taa Carabi oo qoray waxa weeyaan Futuhul Habasha furashadii Habasha ereygaas qaldan lama furanine macnii Habashada oo ka wadeena marka waa harar iyo dhulka Soomaalida laakiin in la furtay bay ka dhigayaan in waagii diintu soo gaartay bay leeyihiin Soomaaliya
وقلب دين الإسلام كا أيضاً أقدر تعب عرفتها ومعنيه وحوي يعني نبي جوا كذا شغل لكن ما كنت شوقي ولي مالنا وما يأكلين حركة عصر وعكو وحن لقلت تعلمي سامالي ده إن حاجة وحال لقلت تعلمي دقالها حاجة سياسة ده حاجة ميليتريجا إن حاجة تاريخ ده حاجة أقانتها إن يو حاجة محيطه حريرك عالمي ده أنت سأل الله قلت تعلمي هدي الربا برشقن لبربريانا أو العرب جوينا ماش أوه الرئيس أو لقى أباره وحاجة تعلينتها إيو حاجة تاريخ ده لابدأس لقى بربريا تاريخ ده وحي سواء ويسا قوان كان إني نيت شبان أي العوان نقضان أقوان ده وحي سواء ويسا قوان كان إني هدى بربران وإيو قفك ومدى هدى سوماليا نلقوة ده عاديا نلقوة ده هرين نلقوة بربريجي وطنكا هدي اللي يراهذا أقانت مشرتو سكول الذي معنوه ذا قدر كودي وحبر الشاء لهاس بوا ما قعد بينه ولا اسمه يا وقت قال لهم يا عرورة امتحان كقشة اللي يراهذا وحول بوا ساعس كنا قضان وحسب حياتد إن يجوه دي نيدو دين أي كسم طاين يشام يين قطر يين سو هايستا وإحنا قانون ده كاس أبو حسابه يعني مرك إن يختار نقضان أو يختار بربوريس النقضان سياسي نقضان سياسي بربوريس النقضان حسابي بربوريس إنجنير بربوريس واحد بوا وضن كيس لدمه تحسان ملكو تلقى لي إن وحنا لبس من يسمال حق التاريخ ده تاريخ ده أنا الكحضي أنا الكحضي سيد أنا لو كده عين واحد تاعي إن بين آدم كأدم وح وكبل وذي سوماليا ويه وكو بين آدم كسومالي كبل وذي ما أنت وح السوق اللي جليجي عربنا وح جليسي ويمن إلى آدم وجمع فوقين كرانة إن بعدنا حق اليوم وإثيوبيا إثيوبيا لكون قيبتها سوامالي ذا هل كا أي كت هاي مركا وحاي وصل ده عادي إن عن حصا إن تاريخ ده إن هذا هو يديسا إن سيدا سوامالي ذو أي عربتي هو رؤيهين وعجب واجي هاي أبدا ما صرت هاي خبيه قبل برنامج كنا يوم كسي استقينا إن كجاه لنا أصل كسوامالي ذا ما أنت المرتيو نواها بروفيسور قاسم حرسي فارع المضنة إن وبرنامج شرنتي أديو قيمة بدن qayb kale ayaan insha Allah u ballami doonaa waxa ka sii gudbinaa qodobkan waxaan u gudbinaa qodob kale oo asagoo xasaasi ah oo qodobka saddexaad ee barnaamijka aan ku soo xiri doono ee Nabiyullaahi Ciise (alayhi salaam) waxa jirto xilli 10 sano lagu hilaadiyo ama lagu qiyaaso oo uu magnaa oo la waayay marka dad badan ba waxay qabaan siyaabo kala gidsan adigu buuggaagi aad qortay ee aad u bixisay maqaamkeena muqaddaska aha cutubkiisa lixaad waxaad ku qeexday نبي عيسى عليه السلام إنه لنا على الصومالية أسره هاجري أما أسره قحي ما هي تعدين تادوها يسوع سودو بسم الله الرحمن الرحيم إن وحى أنتاس عدين تانوها يوحى تعي إن ومرك جور رسا نبي عيسى عليه السلام مرك ورد شيبة إن أنتوا سندالن أيام منام الله وحى وكتوسي إن ما هي تو بقر كي صومالي ذا مرك هالكاس إن وتشوقي إن بقر كاسي مركي ووحى وكاشري ku xigeenkiisii is marka Soomaaliya iyo aan qayb ka mid ah adan iyo waxa isku ay Soomaaliya ku jirtay marka boqorkii Yementa kala ee xaga junuubka ah iyo asagii ayaa israacay boqor meel dhexe oo markaas ee Saudi-gu ma jirinin meeshana waxa ay meel qaxda ah oo iska macnaha lama degan saxara ah laakiin qabiilada degana oo Madian iska dhex wadanka meesha Madian baa la oran jiray marka Madian taas dad boqorkoodiina uu hore u sii wateen wayna israaceen waxayna sii qaadeen malmal iyo meedin iyo xabag iyo xaskul iyo intaas ay Soomaaliya laga qaaday een wiilkii lagu soo dhaweynayo oo hadiyad raad lagu geynayo een halkaas lagu geeyay Maryama een (alayha salaam) sax een halka lagu soo dhaweeyay wiilkii marka walqalkiisii halkaas harto lagu sameeyay Nabii Ciise (alayhi salaatu wa salaam) nimadii kasoo noqday boqoradii meeshan een taa waxay ku tusinaysa xiriirka cilaaqada matiina ah oo ka dhaxeysa Nabii Ciise (alayhi salaatu wa salaam) iyo Soomaaliya mar alla markii uu marka wiilkii soo kacay yani sanad laba iyo meelahaas jiray ayaa naftiisa loo baqay oo boqorkii ana xagaas joogay maasha iyo laga baqay inuu dilo uu shakiye marka waa la soo qararay wiilka waa la soo qararay Nabii Ciise ah waxa ay dadka ogaayeen in ay tagen Masar soo galeen Masar markii ay soo galeen hal dhaw Masar inuu muddo joogay
لكن تاريخ ذو حي حسيسا مركي ومصر جوغي إن مدو كمد إلى طبان سنة إن لوايي مال أكتب عي تاريخ سلوغانين مركا يضع مركا تاريخ مركا باري وحان سوا ساري إن سومالي إنتا سو جوغي ومحيو جوغي وحاو كشقين شري بدما حبو إسكاها مراكيب تا كبحدا محيطو خليج العرب ماشل لها قبل كان وذن ريد سيجا مركع واحد أكل بحذا كنال عقبة إيه سويس لو هذا صار أكل بحها كان سويس بيكب احترام دومها إيه مراكب الكهكب احترام ملك له آذان مشرت إلا حق وابد ما تبدي فأنا سومالي آذان سومالي سأوسو آذي احترام مركع سومالي حق أوسو آذان مركع حكاها مراكب تسلش قنشري هذو ليش قينشري كاري إجا كأها إجا مرنا كلو ما يستكأها إن واحد بعيا سا مركب ماشى لو مركب لواي لول كاس يكون مقنع لول كاس بعيا مركب حالته كاس موقتة أو لول كاس إنه جاي لول كي أو طبعا كاس إنه تشوي كده من هو حاله شجع إنه أفف دور أقوى اللي تري أو ده هو معجزة لكن ها معجزة أنا يضع هذا هو برنكرا أنت أصلا لعفكي وكبر تيا إن واحد بعدي مركب sidaas uu ku noqday wuxuu ku noqday falastiin 30 jir markuu ahaa 30 jir buu dacwada islaamka bilaabay 33 jirna in Allah ku oofsaday marka 33 jirkaas ayuuba 3 sano ayay dacwada masiixiyadu ay ka socotay dhulka falastiin wayahay waanu ka soo gudbeynaa waxa jiro niman la yiraahdo ama magac la yiraahdo three wise man kaasi yey kala ahaayeen yeesa kala matalayeen and three wise men ka waa kuwan hadda sheegay waa boqoradaas weeyaan and boqoradaas waa boqorka Soomaalida hoggaaminayay and boqorka waxaa hoggaaminayay oo macnaa ku xigay markii boqorkii Yemantaas koofreed iyo boqorkii Madian hadda Saudiiga ama Hijaz dhulkaas ah kuwaas three wise men ka ah wayahay three wise men ka si kala waxaa kala sheegaa inay wateen damer kana waxa leeyahay Somali donkey amma damer Somali ama waxa la yiraahdaa gumburiga damerka la yiraahdo oo imanka laga helo gobolka Nugaal gumburigaas oo la yiraahdo waa hantidii Nabi Suleyman (alayhi salaam) ka hadhay dadna qaar waxay yiraahdaan waa hantidii Nabi Muuse (alayhi salaam) ka hadhay marka sida aad sheegtay malmal iyo meedi iyo habagti iyo dhulka looga qaadanay dhulka Soomaaliyeed ahayd marka maal boqorkii dhinaca Soomaaliya ka tagay ayaaba ooga dhaba kuwa kale oo ooga la xajacle iyo galgacayl banaamaan la oran karin aad iyo aad waliba waxa ku jirtay galgacaylkiisa aad mucjisa oo kutubta masiixiyadu dhan ay xusaan markii waayeen koow ay tageen ilaan waa niman madaxa waxay ay iska inuu inay iska report garayaan xafiiska madaxtooyada marka dhulkan Falastiin marka boqorki joogay u tageen boqorkii bay marka ay dhahan nimankaas waxaan ay boqoradaas laakin adiga hadda shir oo iyo kugu ma soconina wiil yar halka ku dhashay baan u soconay oo maartay hadiyadaan seenaynay oo ayaga ma ku qaran boo kuwa soo caabudeyna marka waa soo caabudeyna ma waa u soo duceynayna way wiilka yar oo dhashay baan maartay maartay wal qalb u sameynayna way ahay marka uu shakiyay markeeba markaas uu yar wiilka xagee degan yahay halkaas magaalada Baytulaxan ku dhashay sida markaas uu yar intaa tagtaan aan marka aad u tagtaan igu soo noqda marka eego rama kadib anaa waa idin la tagay oo la soo caabudayaa iyagu saasi u qorayaan caabudud bay ka dhigayaan saasi u qorayaan kalmadda markay hadalka la yiri baa boqorkii Soomaalidu barkiiba gartay markaas uu banaanka intii markii iskoola baxay buu yiri ninkaanu inuu wiilka yar dilo rabaa waxa uu leeyahay igu soo gaada waa u tageyna wiilka waa soo siyaarayna reerkan hadiyadaha seenayna nimba meel ka buuxu dhahay wise man marka halkaas ay ka timid nimba dariiq buu ka baxay si aan ayagii loo fahmin waray car dhulkiiba ka baxaan afar ka been jahay saddexoodii u kala baxeen kadib bay dib waxay meel ay ku balameen isugu yimaadeen sidaas ay waa nimankii marka la dhaaxal dhaa ciise badbaadiyeyba oo darabta lagu dili lahaa wayahay su'aasha ugu dambeysa oo barnaamij ku soo gabagabeynayno waxaa jira iyagana 12 la yiraahdo 12 ka xawaariyeyntaasi oo ahaa kuwii ugu horeeyay ee Nabi Ciise (alayhi salaam) yaani de gaashan iyo garab u noqday waxa la sheegaa inay meelo badan ka kala yimaadeen Soomaaliga iyo Soomaali inay ku jirtay baa la sheegaa wal 12 kaasi waxay ahayn naga warneyga 12 kaas xawaari waxay ahayd qaabka mucjisada Ilaahay oo diintii soo ku faafiyo ayay ahaayeenba
لبقي التوان كود وحي كلمة تليان لبقي التوان قبيل أو 4.5 ماشي هانتا كدعنو أكلتا أيي ككل جمادين حتى إن معناه قار مدوح كجمد أن تسالي كان أقوه الرجي حوارين تل كان أقوه الرجي أو كوب بالعبيبة نبعيس كبعدي دعوة قلي وحويان ماتيوس بعدها ماتيوس وانين صومالي أبوها صومالي كتغي أن مقالة سيلع كتغي وحال ده مركز ومتان أم بنقن كراب سومالي ماتيوس أيق عمرك إلى ماثيو بيد عن إنجليش كعرف عربي ماتيوس ما تعب دنا ده مركز ومتان هو يعني متان كاس با وجوه الرجال أهرت كود عوده النبي عيسى عليه الصلاة والسلام مركز وجوه الرسيب وبلابي أيوة سق حافظ عن شورا كشقيه ماشي عن شورا يفرليا وصبح صور استعجي مركز ده وخلا وضعه وشيسي مركز حكير وريع عديقة هي وسفر يصير مفيري هي سو استاج وسو استاج صباح صباح بس كعنتو خمسة دهار وخلك كواته مركا سدى سو كنا قضي حواري جاس مركي دمبي أو مركا أي عيسى إسكود ديان نبي عيسى عليه الصلاة والسلام مين يدلدلان يوحى إسكود ديان أو ماشي أي ربشادو كان عضي أي إلهي وحى أوقدري لبي يتوانكي من والبا ماشي وكجمد بو آدي أن نن وحو كجمد حق الروم هالكاسو آدي أن نن وحو كجمد أن باركي المشل اللي راه طرابلس أو ليبيا أن متايوس وحو كجمد هالكان جيسكا أفريكا مقالة سيلة هالكاسو إنه كجمد باي تاريخ الحسيسة أن هالكاسو أسنا آدي أن لوك أوكلا ونا وحو أن ليبيا بو هالكاس طرابلس كجمد مد إيران بو كجمد مد روما دو كجمد مد دادك ديغان كوها سداسة كلا أحايان أن تاسا مركة تسوينا مركة أو صور نقونا يا مركة ماتا يا صور نقضي أن مركة يضع أو ماشو صور نقضي يعني تاريخات أنا مركة آذو باري وحن كأركي أن أي مركة يضع صور نقض كيسي أي نبي عيسى عليه الصلاة والسلام إيوه أن أي لجرين محيطة إيوه أن هو يدس مريمة أن أذو مركة حسابة دار دار ويان سداسو سمالي وصور نقضي مسيحية دين وغفافتي halkaasay ka ahayd in magaca Soomaali marka ku celcelinaya dadku hadalka keenin karaan waa ina ka cadeeya in aanu Soomaali ma jirin ba meesha taala moqta marka anigu sida aan u arkay in maxaa tahay magaca Soomaali aan qeexo in ma haysa 2 daqiiqo 3 daqiiqo ha ku soo gunaanad wasa okay ha waxa weeyaan magacan Soomaali waxaan ka helay Qur'aanka هل آيات باكرتا او آد آد يا آد تدبر وين او غلاي يعني سوفت عن تدبر كا او سميجينا هاتان سيشي او غوحاي تاي هلو او شامع عدد يوك كرديغا ياه ايان ما دادا environment كان ديغا يي ان وحا عان مركا ان assignment او سيجي او امتحان كينا اه ارديدي ان اي قفبو واح كسو قروح مركا ان قبر با وحي دورتي قبر يرو لما تنشرا او عدانا او المسلمة يجولي قد عرق ايا او كنديانا با وحي دورتي inay soo qorto Yemen oo dhul cagaar ahaan jirtay maxaa dhul abaar ka dhigay waye in markaas ay arintii baartay markan assignment-igeedii saxayay ilintaas ay iga qubanaysay waa la jiraanayaa ila hadda waxay maxay tahay gabadhiisa saxa sa uu dareerisay oo tafsiirkeeda aan kaga fahmay ayad Qur'aan oo surat Saba ku jirta magaca Saba oo ayada qahada isoo weeyaan Ilaahay Allah uu leeyahay لقد كان لسبع في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضنا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتين جنتين ذواتي أكل خمد وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور أيضا مركة معنية دا وحوية ayada gabadha markaa waxay soo qortay horta in ay tahay macnaheedu dhulkaas ay dadkii caasi noqdeen markay dadkii caasi noqdeen environment-ka xumaatay environment-ka markay xumaatay oo burburtay iyada markaa waxay leedahay markaas dadka oo religious-kana waxay leeyihiin Ilaahay baa arooday bay saasi soo qortay laakiin macnaheedu environment-ka markay burburtay oo dadkii macnaheedu halaag waxa ku dhacay ciqaab Rabbi ku dhacay ayaa dhulkii beerihii burbureen ee baadkii biyihii go'een markaas Ilaahay waxa uu soo saaray way tiray in macnaa the same means yani khamdin wa athlin wa shay'in min sidri qalil sadaxas wa geed
قلالان iyo geed kharaar iyo geed xun oo sidrin qaliilan geed geed yar kurtan kurtana intaas kaliya ugu soo hartay tir wadanka intii geed xaga laga helaa markaas ay haa waxay tiri geedkaas oo kaliya ugu soo haray meesha oo yaa waxa uu yahay geed kaliya qaad bay tiri qaadka oo hadda ay cunaan yamaniyiintu waa geedka kaliya oo cagaar iyo ku baxa waa ciqaab rabbi weeyo oo cad aayadii markaan ku tadaburay waxaa ii soo baxday kow geedka marka qaadkeena waad ogtahay hadda waxa uu ka baxaa yamantaas annagana soo xigta iyo harar geedka harariga ah iyo hargeysa agaarkeeda intaas ka baxaa intaa maxay tahay waa intii ay dadkaasi deganaayeen sidaas ay ku tahay oo inkaarta ku dhacday meesha ilaahay u leeyahay waa la kala furdhiyeyna waxa weeyaan badda cas oo macnihii marab sad marab iyo dhulkaas oo dhan waxay isku soo dhawaayeen maxay tahay meeshan waxaa jiray marka meesha yar oo waxaa laga gudbi jiray meel lug baa lagu gudbi jiray marka maxay tahay halka iyada ah laakiin ilaahay baa kala durkii baddii baa marka kala durugtay oo taariikhdu dhan ay xusaysaa iska cad sidaas ay ilaahay marka u kala durkiyay wa mazaqnaahum kulla mumazaqin marka waxay tahay awal meel dhowa waxay leeyihiin fiha siiru layaaliya oo ayaamin maalintii iyo habeenkii isu daba mara macnihii qofka yamani xagga yamanta jooga inta soo baxu xaggan wuxuu iman jiray soomaaliya habeenkii xagga u hooyan jiray laakiin markii dambe baddaa la kala dhex dhigay waa la kala durkiyey badda macnihii horey way u jirtay laakiin wax yarba ahayd oo lagu kala gudbaya waan kala durkeen dadkii way kala go'doomeen markaasa sidaas markay dhacday ayuu ilaahay u sheegayaa wa mazaqnaahum waan googoynay kulla mumazaqin googoos dhan aad baan kala googoynay ayaga dhan halkaasay kala firdhadeen kala firdhadkaasa marka waxaan ku keenayaa waxaa ka mid ah saba markii ay dhammaatay oo magaalada la dhaho sarawax bay joogeen saba magaalo madax u ahayd oo qoladaas burburtay waxaa soo kacay qolo isla firkii ah oo la dhihi jiray ayaga ximyar la dhihi jiray ximyartii marka ay soo kaceen iyay waxay sameeyeen madaxtooyadii iyo qabsadeen caradii aada u kaceen ximyartii ayaa waxay iyaguna burburkoodii macnihii meeshii bay kasii asaan qaadeen hawsha kasii wadeen ximyantii burburtay baa waxay noqotay maanta qabaa'ilka soomaaliga laga dhexelaa hal qabiil baa jira marka anigu hal qabiil aan u aqaano oo taariikhdu markaan ka helay laakiin halkan qabiil waad ogtahay qabiilada adaa ku takhasusay waxay yihiin iskaashaan buureys weye waa la kala kooxeeye marka qabiilkan waxay ku kala jiraan 4.5 ku kala jiraan dir iyo daarood iyo hawiyay ku kala jiraan waxaweye haddana asalkii halbay ahaayeen waxaweye qabiilkan la dhaho murursade mareexaan gadabuursi iyo ciise yani wax laysu keena hadda uma eka sooma ahan hal qabiil bay ahaayeen harar iyo baabil iyo saylac iyo dhulkaa wada dega qabiiladii hadda waxaa laga dhexelaa murursada waxaan ku ogahay qabiil laf dhan oo la dhaho ximyar waa ku jiraan murursada waa ku jiraan mareexaanna waa uga shagsanay ma hubo waa ka xumay kuwii aniga laygu xisaabinayay baan kala aqoon laakin waa dhici kartaa inuu jaraadaaga yaqaan kuwa kalena ciisena waa ku jiraan marka ciise iyo murursada hadday ximyar ku jiraan labada kalena laga yaabay inay ku jiraan halkaa waxaa ka socda ximyartii burburtay weeye waxaana taa hadda ku dooda raadkii ka haray ximyar waxay degan yihiin magaalo yaman ku taala oo la dhaho tuuladaasay degan yihiin dadkaasi maanta mucjisada ugu weyn waxay tahay waxay u dhaqmaan sida dadka calibaysteynka aan dhahno ee qaqaawan sidaasay ku joogaan raggooda waxay sameeyaan calal yar bay dhexda ku xirtaan bis oo cawrada keliya qarinaya waa qaar qaawan yihiin hoosteyna kalena kasii qaawan yihiin waxay sitaan waran iyo qori iyo toorey intiiba isku sitaan saasay marka u yaacaan timahoodana waa timo raamaa waa sida adiga amazon dadka jooga oo kale saasay u dhaqmaan waana yaman dhexdeeda ogaatay kelmadda soomaaliya bis aan ku xiro kelmadda soomaaliya meesha aan ka helay waxa ay tahay can yamiinin wa shimaalin ayuu ilaahay jiray waa sheersaba xaggii midig iyo xaggii bidixba xaggii midig baa soomaaliya shimaalin oo kelmadda shimaal ayaa shada uun sa loogu dhawaaqay samaal noqotay samaale soomaali sidaa ku noqotay yamaanna waa yaman oo yaman taasaa ku noqotay halkaasi aayaddana uga caddahay iyo aayadda cibrooyin badan baa ku jira
أديات بعض ما صرت أرنتي وأرن أد بض بضن أي كفائز دونان أريج حمير لفت هذا وأريج بحنت هذا سومالي وياي دب ما نقول دونا أريج بحنت هذا حمير يصير ونقطة سومالي شمال يا يمن إذا ما كان دونا بروفيسور أد بعض ما صرت برنامج كني أصل كسومالي ذا هل كأيام كتاب ميرنا نقل سعتين أيرو تي في أنا واسح برامنا أيه يدش وقبلني وحنا مرتين وقها بروفيسور غاسم حرز فارح مدن أدبن كاجم هذا علينا يا دي أدبن كل سلام عليكم.